maamula soo dhowo waqti far badan ma idan ka qaadan doono macalin aniga meesha waxaan u imaaday inaan wax sheego ah si riixun ma arkooyaan aanay maanta wixii ka dambeeyo maamulaha ugu weyn ee iskuulkan waa Marwa Ayla iyada ayaan ka hoos shaqeynaynaa anaga hadda kadibna iyada go'aamadeeda ayaan ku shaqeyn doonaa waxaan rajaynayaa inay faahanteen waan wada maatay waa ogtahay samahan mm wallahi tamul oga karo hay dhalinyaro waa in salaame ku kalsoonaada hadda kadib inta awooday inaan sameynayo waxbarasho fiican saa u heshaan haddii aad dhib qabtaan dhibaato ma lahan qolkayga waa geli kartaan igu imaada ii imaada wax walbaan ka wada hadleynaa insha allah hay cashara fiican qaataya waqtigaan iga dhumi cashar waan dhalinyaro mahadsanid maamulo yarta adoo raali wax yar banaanka ma iman kartaane abaay dhaarno aniga ila hadleysaa bal arag nasiibkayga heerka uu keenay hooyada xanaaqay hooyadii oo qabta darteed ayay iskuulkiigaaga saaray soo aan arkaysa adiga may may waxaas ma sameynayso aha ma sameynayso miya gabadheed maxaa xaaladda ku jirto maxay tahay ciyaal suuqnimada ma ii sheegi kartaan ciyaal suuqnimo maahan goonada iga gubatay marka inaan soo qaadkan waa ku qasbanaade goono kaleeta aniga ma haysanin way fiicnaanada mid kalenaa soo gadato maxaa dhacay aqligaaga xaguu kaa aadana ii sheeg bal waxay ahaataba arrintan ilaa beri waa inaan xalisaayaa aniga maraba iskuulka gabar surwaal ku soo aadayso middaasna sharaab dhacayay ii tahay hadda waan kuu sheegay taas xalay ayay igu soo laaban hadda waa bixi kartaa alel shanta walkum ku xanuunayo eedo ashi wax balana culeysho qaaliya waa runta miskiinka laakiin si muxuu sameeyaana u kaadi bal adeerkaa baa halkan jooge shanguur bacdan waa ku soo baxdaya hay dhabarkan ku xanuunayaana ii sheeg maya mama caadi waa kowle gudaha sii gala waxaad soo gadaysiis oo maamulaha asnay arkin aynimtayd halkan igu sugu haye dheh haddaan kuu soo noqonaya wax yar uun halkaa taagnow adeer dhabarka hadduu ku xanuunna iska fatiishayaa waya gabartee iwalwaliyaad daqiiqdii ma taallo idinka iska baxaya hayaya caafimaad baan ku rajaynaya ina keenan antaydii abay sunguul seetaa maalmaha ku arkay an war shaqa ii taala ayaa maana suuqa waan iman waaye 300 teela kuu leeyahay ma ogtaa midaas an war waan ogahay an kugu dhi waan ogahay markasta lacagtan ubaad iweydiisaaye 300 lacag badan weeyaa soo ma ogid iminkana ma hayo fiiri abay sunguul doomara kuu sheegay adin waxay dhahdaa shaashad mobilka bedel ani kun mar waa gabadeel lacagtwaan ogahay waanan kugu idhitaa laakiinse telefoon yaruun baabad ii samaysay adiga maxaad ula jeedaa iminka 300 teel lacag badan weeyaan 280 teelinaad iigu samaysay ahayd shanguul wax kasta waa xasuusitaa ka waran anaa ku kasaay abbaa macaani adi waa i dhibtee qaf aylamida xaafadeena ma degano lacaadka deynta 300 soo ma hene discount kuu sameeyey 200 ee isii waayahay bisha soo socota waxaa laga yaabaa inaan ku siiyo marka waa ballan waan kuu keenayaa lacagtaada iga sug okay anwar mar walba suuqan aad ii taagantaad igu qabanaysidna iga jooji baan kugu dhehe macsalaamayahay waa kusugayaa macsalaama bye bye masiibadan xaggee iiga timi maalin walba suuqa igu dhex qabtaa dhalinyaro si taxadir le ii fiiriya dhammaantiina hal tijaabo ayaad samaynaysaan ya waxaad aragtiina waad ii soo gudbinaysaan aniga ribodkaasna calaamooyin ayaan ku qaadanaynaa soo ma haa waad ku qaadanaysiin wax walba sidaan iigu sheega ayaad u samaynaysiin kadibna waad ii qoraysiin ya waad ii fahanteen soo maahanne laakiin wax muhiim ayaa jira waxaa loo baahan yahay in aad ka taxadartaan ya labadan marnaba layskuma daraayaa sidaas u ogaaday idinka kaan waan ku baryaya adiga si fiican oo fiiriya okay waa yahay igu hadlay tiimkan u qaybinaano ayde okay
wax kale tooye ahaan rashida lama filan way ol jaan ayaana ugu tala galay haydeen yaa qorxa waxaan u degdegay adaba arki doone ayal kun kun khair majru ma xasmeenaysiina noo asma arkino waxaan raba adabtiisa in aan ku dheedheelo haddaba aan aragno hadii isaga uu guuleysan karo ana mashquulnaaya waayahay ay harika saanda wasanka digma ka socdanaade ya harika saanda sanka kor u qaadna saanda may digma socdo kaladi digma ka socdana ya digma ka socdo may caadi waay digma socdo laakin dadka stress ay ugu fureen maani aad bad qurux badan tahay asxaabey qofti jaawadan igu caawin kar ma igu jiraan idinka ii sheega bal boqoradeeda oo tilmaamaan ku dheero fiyankas oljaan isiga xamaasa ayuu ku yeesay marka hadda isiga ayaa qaadanahay oljaan lambar ma qaadanaysaana inaan ka cabsana ma malaynaysaana macalimad aniga isku dayayno oljaan kaal haddii aad jeceshahay waan wada samayn karnaa ii imoweeg haddertan waxaa lagaaga baahan yahay asxaabtaada sida macalin oo kale inaad wax walba u sharaxdid adiga u sharax marka oo hadda ana maa sharaxayan okay waxyaradii gadaal ma aadi kartaan adigu raali asxaabe si fiican